waxaan u dirsadayna ma aha, waxaan ogeyna ma aha, waxaan maqlayna ma aha, waxaas wax dhaqankeena uu yahay ma aha. Salaamu alaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Walaalaha qaaliga, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamku, waxaan idin leeyahay ramadaan kariim. Qof kasta waxaa u rajeynayaa isagoo faraxsan maalintiisa ay tahay inuu muuqaalkan isaga uu daawo doono. Habeen wanaagsan idin leeyahay. Ugu horreyn, haddaad tahay qof cusub, nagu soo biirsaday dhaqanka, sidoo kale muuqaalkan noo like karay si muuqaalka u baaho. Okay, waxaan doonayaa gabadha Soomaaliyeed ee baraha bulshada haysato ee lagu magacaabo Ruweyda inaan markii u horreysa ka hadlo. Dabcan gabadhaan sheekadeeda shalay taagneed, shalay maana ka hadlin, iyo daraad meelaha ayay taagneed. Maxaa yeelay aniga qudheeda waxaan loo dhicin ayaa shaki qabay. Muuqaalka halkan keenaya anigu waa mid aan huwo. Gabadhaan dadka daawadayaasha daawanayo hore qisada kuwa aan u maqlina u sheegayaahay. Gabadhaan waxay samaysay dhacdo la yaab leh kadib markii fiidiyo iska soo duubtay. Waxa ay u yeertay wariyaashii Muqdisho iyadoo leh caawiya muuqaalka ii baahaya. Muuqaalkii laga duubay iyadoo leh aabbihii wuu dhintay, hooyadii waa dhibaataysan tahay, familkeyna waa dhibaataysan yihiin. Hadalkeeda waxaa u saameyn badnaa oo ay dhahday shaqaa doontay. Hoteelada Muqdisho mid ka mid ah shaqada doonta. Ninkii hoteelka lahaa ayaa wuxuu ugu dhahay jirkaaga ma isiinaysaa, kadibna shaqada ku siinayaa. Macnaha ha sameyno isiina iyo wax lamid a. Gabadha hadaba hadalkii dhan waa been. Waxaa soo hadlay aabbeed oo leh waa beenteed, waa nabad qaba, ma dhiman, familkeedana waxba kama qasna. Waxaanan waxay u samaysay eedadaro iyo dulmi. Yaa la aaminaa marka? Haddii dadkii baahnaa dad kale ay soo baxeen, dadkaas suuqa ka xiraayo, yaa la aaminaa? Aabihii oo sharaxayo qaabkii wax u dhaceen muuqaalkao dhammaystiran ila daawada salaamantiin islaantada hawadeysa mursa meel kastoo joogtiin. Waxaan rabaa inaan inta ka caddeeyo shalay qalad baa dhacay. Qaladka dhacayna waxaa sameeyey gabadh anigaan dhalay ayaa sida lay sheegay. Anigu waan baadaan ma fiirso, la fiirso ma fiirso, ma dhegeyso. Aa la yidhi shalay waxay ka hadashay meediyahani, ka hadashay geedkani, ka hadashay oo waxay tiri aniga haddaa la kulmo aabbaheyba agoon baan, aabbaheyba dhintay oo haddaa la kulmay ilmihii uu ka tagooyay yarahaan haya iyo hooyaday baan haya, waa baahanayahan la soo gargaaro ay tiraan la yidhi. Ani waxaan u dirsadayna ma aha, waxaan ogeyna ma aha, waxaan maqlayna ma aha, waxaas wax dhaqankeena uu yahay ma aha. Meedia wax kama tuugin naqaano, dadna wax kama tuugin naqaano, blaanka caynkaas wax lagu tuugina ma naqaano. Waxaas oo saas loo blaankaro geedaha laga lagu duubayo oo adduunka loo wargelihayo ma naqaano. Dadkan loo baadigelihayo leeyahay dada maas ku cadilin oo dada saas ku qofaa jiisaho, qofaa curyaano, qofaa saara leeyahay ma naqaanaga shaqaas alayn ma galno ma naqaano. Laakiin middan meel ka keento ma naqaane. Shalay iyada nagu gaado dadka haddii aan la kulmayeen saa nagu samaysay. Ma kulanteen iyada arrintan markii ku soo shaabaxday ama aan maqashay ka dambo wadahadal ma la sameeyday oo ma weydiiday sababta iyo waxa markaa ku dhaliyay inay bulshada soo risaagto? Waa saake, saake ahayday, saake, saakeas aragna. Maxaa kuu qabtay saa afteeda oo anigana iidishiyo mataqaanaa nolosha iga qaaday beenta nagu sheegta ummadana nagu cabi saair waa iga naqatay tiraamo. Kuma ekeen oo waa dhalinyadii reer Yabarow iyo digniino ku saabsan beegsiga duruufaha jira iyo ka gaashaamida dulqaad tegay oo da'dooda aanay arag. Asalaamu calaykum Soomaaliya, waan salaamay idin ahaantiinba meel walba joogtaan. Maanta waxaan halkan u soo fariistay inaan ka hadlo fiidiyo shalay ay soo duubtay Ruweydi Yuusuf iyo hooyada dhashay oo magaceeda ku sheegtay Maria Shuro. Ruweyd shalay fiidiyoga waxay kusoo qaadatay halay soo caawiyo aabbahay wuu geeriyooday, danaana haysato, shaqo ma haysto, shaqo hadaan doonto waxaa laygu dhahay waa inaan isaf garanaa. Marka anii Ruweyda waan aqaanaa, adeerkay aabbahay la dhashaa dhalay, waa walaashay, xalayaan arkay fiidiyoyaasheeda. Markaan arkay aabba geeriyooda ay leedahay weligeeda fiidiyo iska soo duubi jirta weligeena kama soo hadlin, balse maanta waxay igu dhaliyaa waxay tahay inay inas fiidiyo soo qaato ee tiraahdo aabbahay wuu dhintay ee halay soo caawiyo, iyadoo aabbaheed uu nool yahay ee xalay toola aan soo arkay inay tiraa aabbahay waa dhintay halay soo caawiyo. Tan kaleetana maamada ee tiraahdo Maria Shuro waa la dhahaa, Maria Shuro lama dhaha maamada, Sacdi Nuur Ibraahina la dhahaa. Gabadhana aabbaheed uu nool yahay waa ka intuu fadhiya waa ila joogaa.
maanta een xalay arintan galay oo markaan arkaan ka xanaaqay Yuusuf yabaro uma baahno taakuleen uma baahno tuugsi uu ka dhan yahay ilmiisa dal ii diba jiraan qaraabadiisa joogto uma baahno waa dhargan yahay wuxuuna ka dhashay cid aanan baahneen meel aanan la soo dhigin u baahneen gabadhaas walaashay ama eedadeedna mar aan ahayn wixii ku qaaday horta iida og iida baahida heesa xageeda ma sheegi karno anaga qof noo dhaqan bay ahayd waxaan sheegayaa hooyadeed aniga wax ka sheegi maayo laakiin dhaqanka ay wadato hooyadeed baa ku wado waxaan keenin kara labada qof wadadeeni in isqabin anba in isla joogina xanaana la'aantan habarta xageeda ka timiday ilmaha yar yar oo qaaban fiidiyowga soo qabtay gabartii dhashay waxay jirtaa turkiga uma baahno tuugsi ma rabin wax ma rabin gabartaas maxay u geysan fasahaad waxaan ka rabaa walaalkay wiilkay ka duubay oo shalay ee keensatay inuu gliikad oo ka baxsho oo meelaha oo dhiga ka baxsho dadka walaalaha ay qaadanayaan fiidiyowgaas wareejiyaan waxaan ka rabnaa inay naga dhaafaan ay ka saaraan dhaqanka soomaalida waa wada noolaasho iyo arrimo ku saabsan ilaali oo af meer caadada iyo hab dhaqanka bulshada okay guys waa fiirsateen dabcan een muqaalka meel u jiheeyay marka yaa la aaminaa marka gabadhan inay waxa na sameeyeen saasay tahay aniga wili shakiga qaba shakiga qaba waxay tahay wili aniga tuhun ayaa ugu jiro gabadhan hadalkaan wixii ka keen hal baaro hadalkaas qof iska dhahaayo bila sabab ilmaha inuu jiro gabadhan waa in la baara hadalkaas waxa ka keenay inay dhahdo aabihii baa dhintay hooyadii way dhibaateysan tahay familkeega dhan waa dad waa masaakiin ah habaysan hadalkaas wixii ka keenay gabadhan hal baaro hal soo ogaado ilaa ma jiro qof familkiisa inkaaraayo adiga maxay kula tahay hadaba wili shaki miya qabtaani wili shaki ya qaba wili ma aaminsanaanta gabadhan waa ogeyn in qaldanta aabeed ba hadlay laakiin wixii ka keenay hadalkaas hal baaro wasalaamintiin oo wixii jiray aniga hadda la kula aabahay ba agoon baan aabahay ba dhintay oo hadda la kood maayee ilma ilmihii uu ka tagooyay yarahan haya iyo hooyaday baan haya waa baahanahay hal soo gargaar ay jiraan liil aan waxaan u dirsadayna ma aha waxaan ogeyna ma aha waxaan maqlayna ma aha waxaas wax dhaqankeen uu yahay ma aha meedek wax kama tuugin naqaano dadna wax kama tuugin naqaano blanka cayn kaas xuluuf tuugin ma naqaano waxaas oo saas loo blanka oo geedaha laga lagu duubayo oo adduunka loo wargelihayo ma naqaan dadkan loo badi geeyayo leeyahay dada ma isku cadilin oo dad saas ku eeho qofba jiiso qofba curyaan qofba saara leeyahay ma naqaan naga shaqaas aleyn ma galno ma naqaano laakiin middan meel ka keento ma naqaani shalay iyada